وحان شعلها هي إنان هلكن وقسو تشيديو حدل دور غلو ويكمديهين وبيضا بوخود لي ويكمديهين وحقرتك ويكمديهين انت وناك ايو كشق ايسان نبت قليو وحان قرار كان حقوس تشيدين يا انوار قوس تشيدين يا قرات تري عيدا كغرق كان نوحين وانو ركبحني وحان ركوب الرأي قول اللي ده هو SSC مركو الرئيسة وح SSC اللي ده هدو وديجان كا أنكسو تشيدو كتيرة ما تشرو وحانو تشرين مر بقولادي دوني سين أبو هاد لو ورك يفرق الله كبل وضو أيات رأه ده وحانو نهاي SSC نين كستا او صول اي سناغ تا اي بو هدلو او داشاي او دون اي ان او كفرو امدا فوضا وحو صور دقاقا حق بو هدل وحو نايدا هدا وحانا اي اس اس اي اي وحلم دا تاسو معنى هيدو يهي هل كرا فوضى بو هدلا فوضى ومال العيد الهينا ومال العيد حكومنا ومال نكي بلاو ذا بي مادة ودن نودي لشيقي يسبن يقولوا ميلك كسو عروري ترتي ولد تريعيدا بانو نهي ووحانو كسو قوصر نيسو مالي لان يا خير عبدي وحانو شيغيا حدي اي عيدا كغوستين واي جيرتو يا هدان اي جيرينبا اني تغان دغان كودي كو او غان هاديي او ييراي عمل كدغتي ان بو هودلا تاهي ميل حرا دراويشيدا نفتو ذا بين بوشاغن لاهنا بين بوشاغن ان بغنا وكادو وهاد كولا تلنيا ان دغان كني ادان تاسو انا كوكالا سو عين ومدى دغان كودا لاتي اما صول هودا شو اما بو هودا هودا شو اي معنى هي هي فدنا هاكا لاني وادبات ومدرة مغادرة ننكستا او فتغالا دونا يانا انو بو هود لو سو كادي تاغو او سو دباتا تاغو وحاوية وحان لغا دل غالا كرين وحانو شيغا يا وضايادا ايا وحقاراتك ايا انتا نبادة چعل ايا انتا فدنا دا كشاقين ايا انتا كوا آنو قعان هادين اييدين ماشا آنگا عليه بهم باي شيغاني meel umad ka dhaxaysa oo dadkeedu dhibaato badan soo maray oo intaas oo dagaal uu soo maray oo dhaxdoodii dadkii deegaanka u dhashay waa bariyay dhibaato ka taagan tahay in dhibaatooyin kale dusha laga keeno waa la garanayaa nimaan u tudhay inuu yahay ka u yeeraya buu hoodle nin dan kale iyo nin horumar u raba iyannu wana agu raba midna ma aha wana loogya wa ka weeriye wax ka yaalana ma jiraan walla isku galaya go'aygana ka qaatay meesha dad baad degan ummad dhibaato badan soo martay baad degan wixii kii u yeeray iyo kuwa SSC baan ka u yeeray ama kuwa u yeeray iyo dibka ay wadaan iyo kuwa yimid wixii ka dhaca halka ee dhibaato ah
waxa waraasan in meel lagu qoro oo la yiraahdo idaasha geysatay fidnadaara iyada dal keentay oo deegaanka keentay in la ogaado waxa kula talinaya qorada khayr abdi ee tiral karaan nimiyo buu hodlaan nimiyo ssc baana adeer riyaal oo halka ssc wax la kama jirto oo buu hodla meel loo soo dagaal tago oo in fidna laga abuuro ma aha haddaydan ka tegin idinka iyo kuwa idin yeedhayna in badan baa dulqaad ka socday oo in badan baa dulqaad ka socday waxaan idin kula talinayaa marka ugu horeysa ciidamadii aad ka tirsanayd ku noqdo haddaydan ku noqonayn deegaankii aad u dhalateen ee deganaydeen orday taga oo dharkay geeyo waa ka intan idin jiraa orda dega orda dib taag taga orda inta la xidhiidha taga umbad boqolaal kura oo meel degan oo ka soo daahay dhibaatooyin badan fidnaanu horseed u nahay oo halkan u nimi adeer wallaahi inayan shaqaynayn wax lagu nabadgelayana maaha ragga yidhi waxbaanu ka soo goosanay hadalkaana jeedinayay wixii aad ka soo qaadateen meeshii aad ka ciidamada aad ka timaadeen iyo xoolihii aad hadda ay jiraan aad ka soo dhacdeen iyo hadda kuwa idin yeedhay fidnada ay qoolayaan wallaahi horteed baa dhibaato ka dhacday waana warkii ugu dambeysay ee aan idiin sheegay jira waxaan idin kula talinayaa ummadda deegaanka kuwa idinku yeedhay kuwa ka taliya iyo kuwa odayaal ka ah iyo kuwa odayaal waxgaradka oo u ah midnaba ma aha waa niman fidla ka shaqeeya halkaana wixii dhibaato kale dhici lahaa iyo wixii dhibaato ka jiray in badan bay soo dhacayeen maantana loo baahna buuhodle wuxuu baahan yahay qabiilka u yar iyo ka u badan intaa fidnaa taalla haddaa lagu jiraa iminka ummadda in nabad dhexdooda lagaga shaqeeyo dhexdoodiibaa nabaddeedii sidii looga shaqayn lahaa iminka afar bilood socotay reeraan reer iska eegayna buu hodla ma degana tanaan ku soo kordhiyay nimaan dan kalahayn baa adeer idiin yeedhay buu hodle nimaan dan kalahayn baa idiin yeedhay ciddii aad tiraahdeen iyo ciidanka aad tiraahdeen waa ka soo goosanay ah ssc baanu nahayna falcelinteedii iyo wixii arin ah ilaahay baan ku dhaartay waa u diyaar waxaan u oday duqayda iyo waxgaradka iyo inta nabadda jecel iyo fidnoolaha buu hoodle u gacanhaadinaya ssc baana intaba waxaan u sheegayaa adeerow ninbaan buu hoodle go-ka ool inuu fidnadeeda ka shaqeeyo looma baahna ummadda reer buu hodle ama dal ha joogeen ama dabad ha joogeen nimankaa meesha soo degay waxaan idin kula talinayaa inay deegaankoodii u guuraan oo tagaan hadday jimaad ka dhigan halaa ka dhigtaan buu hodle ma aha xero loo soo dhib tago 10 sano ood iminka dhibaataa ka socotay waa loog yahay reer buu hodle waxtari maayo dagaal nin intuu dad soo fidmeeyey buu hodle la fadhiistana ciddii uu soo fidmeeyey waa ugu imanaysaa waana la daba socdaa waxaan kula talinayaa adeeryaalow nin nabad dhul jooga cidig kama lahee dhulkiinii taga waxaad weeteena la taga haddaad sheeganaysaan yuhuudda ku biirisaan halaa kaga biira haddaad cid kale meel kale aadisaana aada laakiin buu hodle xero fidna maaha.